dalka Kenya waxa ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo sharci waajibinaya cashuur xad-dhaaf ah oo dawladdu ay ku soo rogtay badeecadaha kala duwan waxana sharcigani waad u taabanaya shidaalka iyo cunnada magaalada caasimadda ee Nairobi inteeda badan waxa ka dhacay mudaharaadyo sababay isku hor imaadiya dhexmaray ciidamada booliska iyo shacabka mudaharaadayay dadka ayaa doonaya inay gaaraan xarunta baarlamaanka oo ay ka socoto dooda cashuuruhu laakiin ciidamada ayaa jiray jidadka gala baarlamaanka waxana la xoojiyay joogitaanka ciidamada ee goobtaasi boolisku waxay dadka mudaharaadayay ay waadeegsadeen rasaasta rubberka sunta dadka ka ilmaysiisay iyo dhuuma biyaasi ay u kala kaxeeyaan mudaharaadadan maanta waxay ka dhacayeen magaalooyinka Nairobi Kisumu Lodwar Kakamega Eldoret Kisii Nakuru, Nyeri, Meru, Mombasa, iyo Kilifi. Magaalada uu dhalashahan ka soo jeedo madaxweyne William Ruto ee Eldoret ayaa dad dhalinyaro ay waxay sababeen inuu xidmo dhammaan ganacsigii ka soconayay magaalada. Dowladda Kenya waxay doonaysaa in qayb ka mid ah sharcigani cashuuraha wax ka beddel lagu sameeyo si baarlamaanku u ansixiyo. isla markaasina meesha laga saaro carada dadweynaha laakiin dadku waxay dalbanayaan in guud ahaan sharcigaasi laga kaaftoomo maadaama uu ciriiri u galiyay nolosha dadka reer Kenya Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudbanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121